waa saxmaxaad ka oran lahayd nimalkawaxaa la qabtay saddex ruux oo looga shakisan yahay inay yihiin jaajuusiin u adeegayey ciidanka muuse biixi ee maamulka somalilan kuwaasoo doonaya in warbixinno kala duwan iyo meelaha laga soo geli kara ay ka gudbiyaan magaalada laascanood iyo furimaha hore ee dagaalka ciidamada s c ay ku jiraan tiradan laba kamid ah waa dhallinyaro halka mid kamid ahna uu yahay oday da ay ka muuqato sida muuqaalka laga arki karaba waxa ay sheegayaan iyagoo argagaxaya inay ka yimaadeen berbera marka horena ay kasoo kici tameen hargeysa howlaha ay halkaas u yimideen ayey ku sheegeen inay yihiin howlo ganacsi balse ayaa sheegtay inay ahayeen saddexdaba jaajuusiinu adeegay muusebcabd sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa somalilan oo warbixin kooban ka sameysay xasuuqii ay ka geysatay lascanood waxayna sheegeen in duqeymihii dadka shacabka a lagu xasuuqay ee dhacay kowdii bishii hore ee maaj ay geysteen ama ay ka dambeeyeen alshabaab cadeyn auhayaan sido alesmllayaa ku marmarssaedii bishan ku jirna abril dhacdooyinkii ka dhacay lascanood in ay markaa geysteen maamulka puntland ciidamadooda kuwaas oo sheegay in saldhigooda uu ahaa garawe halkaasna ay duqeymo kasoo tuurayeen qodobaasidiin soo gudbin doonaa aan ku bilaabee waxaa magaalada laascanood lagu qabtay tiro saddex ruux ah kuwaas oo looga shekisan yahay ama la sheegay inay yihiin jaajuusiin u adeegaya muuse biixi cabdi kuwaasoo doonayay in warbixinno kala duwan ay ka gudbiyaan ciidanka daraawiishta s ac kuwaas oo ku sugan furumo kala duwan oo ku yaala duleedka magaalada laascanood shaqhsiyaadkan waxaa gacanta ku dhigay ciidamada s e c waxaana saraakiil magacooda khariyo u hadlay s e c ay sheegeen in ay ahaayeen ciidamadan saddex shaqsi oo laga warqabay kana soo baxay saldhigga aaga gooja cadde ka horna kayimid hargeysa iyagoo socdaal kusoo maray deegaano kala duwan waxaana wararku intaasi ay ku darayaan inay doonayeen inay bixiyaan sir kala duwan oo ay ka gudbiyaan ciidanka jamaahiirta daraawiishta s a c kuwaas oo dagaal culus kula jira maamulka somalilan muuqaal kooban ayaa lagu baahiyey baraha bulshada kaas oo ciidamada ay dul taagan yihiin saddexdan shaqsi waxaana ay wareysi kooban oo ay ka qaadeen ay ku sheegayaan inaysan ahayn jaajuus balse ciidamadu sida ay sheegeen waa jaajuusiin lagu qabtay iyagoo wax basaasaya muuqaalada oo lagu baahayay baraha bulshada iyo sawiro ayaa ka muuqday inaan wax jar dil ah loo geysanayn balse la waraysanayo waxayse ciidamada s c sidoo kale sheegeen in ciidamadan hada la qabtay ee jaajuusiinta ah iyo sidoo kale kuwo kale oo horay loogu qabtay magaalooyin ka tirsan gobolada s e c in dhammaanba dhowaan warbaahinta loo soo bandhigi doono warbixintooda oo buuxda waxaana sidoo kale hogaanka c c ay sheegeen in qaarkood dadka la hayo ee isugu jira ciidamadii dagaalamayay ee jaajuusiinta afkooda ay ka qiranayaan inay u shaqeynayeen ciidanka maamulka somalilan magaalada laascaanood iyo daafaheedana ay u joogeen inay wax basaasaan dhowaan ay ahayd markii sidaan oo kalela qabtay ilaa iyo tiro afar ruuxa kuwaas oo markii dambe somalilan iyo maamulka burco uu sheegay in ay ahaayeen dad waalan oo ay qabteen ciidamada daraawiishta s c balse qaarkood oo wareysi kooban bixiyo ay sheegeen in maankooda uu fiiw yahay maskaxdooduna ay qabaan laakiin ay ka tirsanaayeen ciidanka maamulka somalilan kuwaas oo doonayay in warbixinno ay ka gudbiyaan ciidanka s c qaarkoodna howlgallo dilal ah ay ka fuliyaan lascaanood taasoo meesha ka saartay sheegashadii ahayd maamulka muuse bixi cabdi in dadkii la qabtay ay ahaayeen dadwaalan dadkan la qabtay ee kuwa ugu dambeeya hadda waxaa qaarkood lagu qabtay iyagoo ku libisan sraawiisha markaa uu ku shabideysanyahay calanka maamulka somalilan kuwaasoo loo fasiran kara inay ahayeenba ciidamo ka tirsan kuwa maamulka somalilan oo doonayay in warbixino kala duwan oo basaasnimo ah ay ka gudbiyaan ciidanka s e c ee jiidda hore ku jira dagaalka ayaa hadda wajiyo cusub yeelanaya waxaanauu kusii fidaya deegaano kala duwan maamulka somalilan ayaa sheegay in dhowaan ay qaadi doonaan howlgal militari maalinba maalinka ka dambeeya ciidankooda isdiyaarin iyo jihayn ayey ku jiraan balse waxay u babacdhigi layihiin ciidamada daraawiishta c c kuwaas oo marwalba difaac adag lo hortaagan waxaana maamulka somalilan u suurogeli weysay in maalmihii u dambeeyey oo maalntay ku jirto ay weeraro ku qaadaan lascaanood saldhiga gooja cadde waxaa ku hareereysan ciidamo s c ah waxaana jirin wax dhaq dhaqaaqa oo halkaasi ka socda oo ku saabsan in ciidamada maamulka somalilan aysan banaanka usoo bixi karin sidoo kale waxaa jira isdiyaarin iyo ciidamo hor leh oo ku biiraya kuwa xaqudirarka daraawiishta s e c waxaana jira gaadi dagaal oo dhowaan gaaray magaalada laascaanood ciidamada gurmadka se c ee khaatuma ay helayaan ayaa aad u fara badanaya waxaana sawirada qaar ay muujinayen in gawaarida waaweyn ee gaashaaman ee hubka waaweyn uu ku xiranyahay ay kusii jeetamayeen gudaha laascanood kuwaasoo doonaya hadii somalilan dagaal ay soo qaado in hub culus iyo dagaal ay kala hortagaan warkdoona wi kusoo kordhao maxaabisaa hadii lasoo bandhigo iyowaxyaabaha ay sheegaan iyo xogaa ay bixiyaanba halka ayaan idikugusoo gudbin doona dhanka kalena hadii aan kusii socdo somalilan waxay talefishinkooda qaranka somalilan ay ku baahyeen muuqaal ay uga hadlayeen ama faallo ay uga hadlayeen

ayaa waxa uu warbixinta ku sheegay in dhacdooyinkii udambeeyey ee dilalka iyo xasuuqa isugu jiray ee dadka reer laascaanood loo geystay aysan geysan maamulka somalilan balse su-aasha ismaydiinta mudan ayaa ah yaaturiya madaafiicdii goojacadda lagasoo hagayey ee lagu xasuuqay dadka shacabka ah ee laascaanood ku noola oo qaarkood barakacay hal kuwii kalena guryahoodii la burburye waasheegta smalila in dhacdadii cajiibkaad ee odi maaj ee sanadkan aan ku jirno ka dhacday laascaanood e dadka shacabka lagu xasuuqay ina ka dambeeyeencdamaa beesha ma jarteen oo garawe ay duqeyn kasoo geysanayeen halka gudaha magaaladana al-shabaab ay dad ku dilayeen waa sida ay sheegeen waxay sheegeen in dhammaanba dilalkii iyo xasuuqyadii iyo madaafiicdii lagu xasuuqay shacabka reer laascaanood ee ka dambeysay maamulka puntland ee uu hogaamiyo saciid cabdulaahi dani muuse biixi cabdi warkan kasoo yeeray maamulkiisa ayaa waxau anfariir iyo layaab ku noqday gebi ahaanba dadka u ololeynayay in nabad laascaanood ay ka dhacdo waxaana dadka qaarkood ay isweydiinayaan iyada oo ay muuqato in ciidamada maamulka somalilan ay xasuuq ka geysanayaan laascaanood in markale maamulka somalilan ay inkiraan iyagoo adeegsanaya warbaahintooda si weyn ayaa baraha bulshada arrintan loogu faafiyey waxaana hadiyo jeer maamulka somalilan ay ku marmarsiyoodaan marka dhacdooyin ay ka geystaan laascaanood inay ka dambeeyaan maamulka uu hogaamiye saciiddani ee puntland waxaana warkan lagu sii daray in garowe iyo boosaaso laga soo abaabulay howlgallo markaa lagu xasuuqayo shacabka laascanood taas oo iyagana ka dhigaya in marka xasuuqa ay geysanayaan maamulka somalilan balse arintan ayu waxaa mid sal iyo raad aan lahayn ku tilmaamay garaadada kasoo jeeda laascanood kuwaasoo dhowr jeer oo hore beeniyay warar kasoo baxay somalilan oo ay ku sheegtay in wax xasuuqaya ay yihiin beesha majarteen iyo maamulka puntlan ولي وحا صرف ليا لبضع إذن إيه ما ملكا سومالي لان او مر والبدوني ان وير قاد ما او كو قادو لاس عانوت يسودو كلاه اس اسي عيد مدو دو او دفاع عدا قطي وحي كو سوكرنا هالكان يان يعني دي كو سوكد بندونا لاسو عو وررك